muqdisho dadkii aan ugu jeclaa u soo dhaweeyey sida fiican adiga ahayd, laakiin wax dhibaataana kumaan geysan. Odagaaga hadhaadaayey, odagaaga ma garanaysaayey, waa nin damac kama dhammaado. Markaa kolay haabaan idhiyo mayaan idhi ku odhan maaya anigu, arrintaa inaan ka hadlo lagama yaabo. Waxaana laga yaabaa habeen dhowdan telefoon ku wada hadlayna aniga isagu inaad maqlaysay. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soomaali maxamed dhammaantiin meel walba oo dunida uga nooshiin, salaam boqortooyo, waa nooda salaamaya walaalahayga caashiqa. Aad iyo aada ini salaamaya meelba dunida uga nooshihiin. Ayaamahan waxaa isaga jiray track sii soco soo soco inta usoo baxa inta kan socodkaygaa batay, laakiin waa isxakamayn doonaa haddii ilaahay yidhaaho. Howlahaygiibaan UK ku noqon doonaa insha allah haddii ilaahay yidhaaho. Iminkahan UK ma joogin. Meeshan waxaan ka salaamayaa walaashay bilkhayr, aad iyo aad baan u salaamayaa walaashayda aan jeclahay. Bilkhayre waxaan ku leeyahay salaan sharaf walaashayda, adiga iyo Yuusuf ba aad baan inii salaamayaa. Salaan ka bacdi xabiibtii, horta qof yahay gabar walaashay oon jeclahay baa tahay. Dad oo YouTube isugu jawaabana waan ka qurux badannahay, waanan ka fiicannahay, waanan ka weynnahay, saan aaminsanahay walaalo macaan. Adigana waxaa igu dhahday inta soo gashay maalin dhaweydna, horta yaan kusoo sheeka dhaafine, waxaa i dhahday haddii aad xasuusato ilhaanay, arrimahaaga maan fahmin, telefoon baad ii soo dirtay, arrimahayga anad fahminna anaaban fahminba waxa ka hadlaysid. Markaan kuuli maxaad ka wadaana, waxaad igu tiri walaalo anigu dumarka ma jecli. Excuse me, adaaba dumare, haddaana dumarka jeclayn, haddaa maxaa jeceshe, waan garan waayey anigu. Anigu dadka soomaaliyeed iyo dadkeena ba waan jeclahay, rag iyo dumarba anigu. Qofkii dhibaato wadana de isagaa wado, qofkaan dhibaato wadina maba wadaba, mana jecli dadkeenaan baadar gareeyo. Somehow baadar bay noqonaysaa waxyaalaha aad ka hadlaysay. Haddana YouTube-ka waxaad ii soo marisay walaashay ilhaan, aniga adigu YouTube-kayna isugu jawaabaynaa. Wagaray ka waaweyn baan maqli jiray, maxaynu YouTube-ka isugu jawaabaynoo jira? Waa maxay waxa YouTube-ka laisugu jawaabayo? Waxaan dareemayaa inaad shakisan tahay, waxaan dareemayaa inaa aniga Yuusuf noo kala shakisan tahay. Taa haddii aad ka shakisan tahay, qalbiyay Yuusuf le wax weydii. Anu kolay barafadka aniga isaga naga dhexeeya inaan kuu sheego oon ku idhaaho tanaa jirta iyo tanaa jirta, ha ka yaabin. Nan raga wuxuu igu qarsaday ka sheekayn maaya anigu, kuna sheegi maayo. Marka inta sheydaanka iska naarto, wax dhibaataa ma jirto. Ani Yuusuf oon wada hadalay waa run, arrimo way jiraan, laakiin anigu waxa ka fiicantaa anii weydiin lahayd inaad isaga weydiiso ayaa ka qurux badan. Isaga weydiiyo waxaa tiraahdaa what's going on, maxaa jira dheh adig iyo ilhaan maxaa jira dheh. Laakiin anigu wixii jira kuu sheegi maayo kuna odhan maayo, saanay u jirtaa iyo saanay u jirtaa iyo saanay u jirtaa ma ku odhanayo. Gabadh walaashay oon jeclahayna waa tahay. Runtii muqdisho dadkii aan ugu jeclaay u soo dhaweeyey sida fiican adiga ahayd, laakiin wax dhibaataana kumaan geysan. Odagaaga hadhaadaayey, odagaaga ma garanaysaayey, waa nin damac kama dhammaado. Waad ila socotaan, aan u maleeyaa. Markaa kolay haabaan idhiyo mayaan idhi ku odhan maaya anigu, arrintaa inaan ka hadlo lagama yaabo. Waxaana laga yaabaa habeen dhowdan telefoon ku wada hadlayna aniga isagu inaad maqlaysay, because codkaagaan maqlaya adiga. Sidaa aawadeed waxbaa isku geysatay,
laakiin waxa ku haboon isaga inaad weydiiso anigii adiga maxaa isku keenkeenayo youtube-ka isu keen soo gelinayo aynu su-aal isku weydiinaynaa qoseeyaa yuusuf isma weydiinayno kaagana jawaabi maayo taas markaa shaydaanka iska naar baan ku odhan lahaa waxbaa iswareerin xabiibti haddii aanad ka maarmima doonayso runta inaad ogaato oo ama aad ka daba tagto isaga weydii laakiin anigu waxba adi kamaan samaynay caadi iska dhig sabab aad youtube-ka igu soo gasho ama aynu isugu soo galo ama aynu arrimaba inoo dhex maraan noocaasi ma taalo san aaminsanahay ma garatay maxaa kala haysiin iga horraba muqdisho siday tahay ma fiican tihiin xoogaagii qaraxi yaraa ma joogsaday oo xaafadaha lagu waday inu joogsadaan jeclahay eemahan ima soo gaadhin ilaahay nabad hainooga dhigo waddanka maxaa dhadaaye inigana ilaahay hainagu dhowro iniga iyo ummadda soomaaliyeed ee deganba meesha ilaahay ha ku dhowro ayaan leehay waa inii soo duceeyaa habeenee maalin wallaahi billaahi iniga iyo ummadda soomaaliyeed meesha deganba dhammaantii waa inii soo wada duceeyaa waa dad iyo dal aan jeclahay ilaahay xumaanta ha ka dhowro ilaahay ha ka leexiyo isha cadowga isha cadowga ilaahay ha ka leexiyo ayaan ku leehay walaal macaan adiguna isqabooji shaydaanka iska naar waxba ha raaxraaxin waxba ha sii dabagelin kuldam hanay dhihin walaashayay talabaad aflagaadaduna ma wanaagsana waana dicaayaysoon ku maqlayay dhalinyarada foorka ku taalaa nin walba intuu leegyahay waa loo jeedaa nin oo maaragtay da-diisu ay qarsoomayso ma jirto da-na anuma ku dhahaayo waan yarahay iyo baby baan ahay isaga naagaha qaarkood oo iyagoo cirro leh odhanaya anigu dee 20 baan noqday miihii anigu odhan maayo waayo ilmahan dhalay baaba 20 jir walaashay oo 20 jirsanaya imika marka habartiida markaad haysay kulley cid kale waan habar u noqday iyo ciyaalka ma sheegin laakiin adi habarku umayihi marka caadi iska dhig kuleelka ku hayana iska dami aad baad u kulushahay there is no point wax aan faa'iido lahayn baanad la kulushahay oo dee aanu garanasahay sagaarba ka biirsan ama saati kale u ogaan karto inaad aniga isoo lacdo ood igu aflagaadayso oo aad kola habari tiraado kola cajuusadi tiraado kola duqdi i tiraado kola ya haye am habariya maxaad noqonaysaa adiguna ii sheeg iisheeg maxaad noqonaysaa igu soo xigeenka alooyo qofli kari waayo bilkhayre sheekada inaga xumeynin anagu waan ku jecelahay walaashay baa tahay kowdhe su-aal agtaada taalana london ha usoo masaafurinin oo ha soo weydiinin